asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kamal daarigan soo qaada doonaayo sadow maalin ninkii ahaa isku soo gabagoobay ciyaartooy Bayern Munich ayuu noqonayaa waliba Arsenal iyo xaaladdeeda kala isugu ciyaartooga Manchester United runtii Frank de Jong qish weyn ayuu bixiyay oo ah kubirida kooxda Manchester United waxaan igi doonaa xaaladda kooxda Barcelona iyo suuqyada kale oo weyn ee jira saaxiibyaal idinku noo imaamado subscribe ka noo saaro ku channel ku su'aal kugu jiray sheerta iyo laakiin isku dirgana saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Ascuni.com oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7,500 soo xarayso websaytka www.ascuni.com ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Ascuni.com xarunta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan Ascuni.com waa caawiyaha ardayga warwan islaam ya saaxiibyaalo ciyaarihii baan marka kanu kaabtii karinta ka dhigayna oo ka sinina aan ku horeeyay maani sadow maani ugu dambeyntii waxa dhiman kaliya rasmi loogu dhawaaqay mooyaan waxa way soo dhamaadeen sadow waa ciyaartoy Bayern Munich ya warku markuu meesha smarayo series waa sadow waa galbaday ya oo Liverpool iyo Bayern Munich saacadii ugu dambeeyay way ka heshiyeen 41 milyan oo ciyaartoy halka ugu wareegayo marka wax walba ku saabsan sadow iyo Liverpool waa soo gabagabeen oo warku wax inta ku sii darayno afkiisaba ka xaqiijay ya director kooxda Bayern Munich Hasan Salamovic oo markii hore warkeenu ku lahayn Ingiriiska uu ka dagayaa uu waa gaaray waxaanu saacadii la soo dhaafay warbaahinta u sheegay mar wax laga weydiiyay arimaha sadow maani iyo Bayern war Hasanow arimaha maani ka war ma isku dhumaadeen haa buu yiri sadow maani wuxuu imaanayaa Bayern Munich buuri macna oo directorkii kooxda ayaa afkiisa mid ka xaqiijay خلاص marka wax soo dhamaatay arimaha sadow maane oo ninka kan wuxuu xaqiijiyay mid taayo hadda marka waxa dhiman kaliya in si rasmi lagu dhawaaqo mooyaane maane wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Bayern Munich ayuu noqdayo marka waa ka waad xasuustaa maruba jamii kaga hormaadaa dakor wakiima uu noyor u qoray casharka ya arsu ugu ciyaaray intu meesha diilinta ay ganaax agteeda intu wax inta aad la saga dhigay ay inta laga soo laabtay ninkii dhab calwaraab iska aaday sa inta buu looga qaatay kadibna shabaq la dhaxdhigay ya marka sadu halka uu noqday waxana soo gabagabay mid kamida hadaan u baahayn ku ugu fiicnaa weerarkii ugu fiicnaa iska garab ciyaare ever premier league ayaa kala jabay Salah Mane iyo Bobby Firmino waxay wada ciyaareen saddexda nin oo premier league ay ka soo ciyaareen saddexda nin premier league iyaga ugu yaani waxa la tilmaamayo ugu qatar badnaa inay ahaayeen waxay iska soo garab ciyaareen 800 ciyaar iska soo garab ciyaareen waxay dhaliyeen iska garab ciyaaridooda 374 gool waxana caawiyeen 185 gool marka waa soo dhamaad waayihii Liverpool iyo sadow waa ka koob uu la qaaday Premier League iyo Champions League abaartu waa ka soo saaray ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa ciyaartoy Munich warin aad u wanaagsan warin aad u qalbi furan waa ninka yaani ma taqaan maalin dhaweyd garoomada uu ku soo barbaaray ya hadaan African anaga dhiga ku ciyaarka waa garaneyna macna dhigada marka garoomadeena macna coos waxaan dalal gadaal laga dhigo mooyaane garoon caadi ah oo jaay ah ya yaani ama xurur aan lahayn masiib ay noqotaba ama garoon caadi cara ah ama kuwa qurur waxba jira anagoo ciyaareyna ayuu roobka nagu iman jiray markaas aanu ku dhex ciyaari jirnay yaa dabeecadda Afrika waan wada ka simannahay maana toobadkan garoomadii caadigu ku laabtay ee Senegal aan roogaba dhignayn igoo ciyaaray toobadkan dadkiisa la dhacay la baashaalaya iska lama weynaysiin wa dadkiisa isagoo binu la ciyaaray roob imaaday dhiiqada ku dhex ciyaaray waxa uu garanayay meesha uu soo maray wala ninka markasta rabin inuu dadkiisa wax u qabto ma xusuustaa hadalku yiri ninkan hadda Bayern Munich ku biiray 2009kii ya wax mar wax lagu weydiiyay leeri warniyo adeen lacag badan baad leedahay Soomaali waxaan arkayay maana oo hadda koor gacantiisa isagoo kuwa ka sawiraya telefoon qanax isagoo wato yaani jajaban ya mushkil ma laha hadduuba ku telefoonka hadal uu joogo problem ma laha asaga Soomaali dhuuhan ma asaga ninkan dhuuhan ah warin aqli leh ya telefoon jajaban ya telefoon kaadi maxa telefoonka dir wax leeri muhiimadiisu waa intaas ilaahu mu nicla u ahaado muhiimadda uu taleefanka loo gato inuu ku hadli karta taleefan jabuna wataa xitaa iska bedelayo idinka dhawaanay maalin kasta shaqo galka idin wareerina ayaga hatana casimiyad leedahay maalin kasta iPhone kanu iyo iPhone kan buluu soo saarayeen Soomaalidu waxa dib gurgurayaan walaa idinka la weeyaan calaamad dad ka tas gashanaysan lama rabo israafka wax ku dhilka lama rabo imisa ayaa wax haysan imisa ayaa ardaya oo yaani maanta wax iskuulkii ama jaamacadii ka dhiba jira nimba qadaya nimba qudanaya adina Ronaldo ay Soomaali kasta kan balow iyo kanu ka daba gadato wax la qaada karama bal fiiri Saciid maani hadda koor hadalka la weydiyay 2009kii maxaadan ugu baashaalin beer nolosha lacag badan haystay
wuxuu yiri ya maxaan u gadanayaa wuxuu aniga 10 Ferrari gaariyasha Ferraris kale yaqaan ya ya maxaan u gadanayaa maxaan u gadanayaa wuxuu 20 saacadood oo dahab maxaan u gadanayaa ya ama maxaan u yeelanayaa wuxuu 2 diyaaradood ya bedelkeeda iskuulad baan dhisayaa garoomo ayaan dhisayaa dhar ayaan ku qoodinayaa dadkayga dacas baan ugu kaba ayaan ugu qoodinayaa yaani ugu deeqaya cunto ayaan ugu deeqaya dadka ay aad u hayso micnaha dhibaatada faqrinimo u hayso ayaan cunto ku deeqaya ya intan 10 gaari Ferrari gadan laha 10 20 saacadood oo dahab gadan laha laba diyaarad aan yeelan laha waxaan ka doorbidaya u leeyahay inaan dadka wadankayga ya dadkayga wuxuu Ilaahay siina wax ka siiyo Saciid Saciid maare waxa weeyaanin isaas baal rabaa ya qay saas baal rabaa ya qay nolosha ciyaar ciyaar waxaan roo meeshad ka timaaday dadkayga wax tari kartaa la rabaayo maani sidaa buu ku leeyahay marka inta kaliya maan u hayn maalo dadkii seen markuu laha anuu gabar baan guursanaya markuu laha ya gabdhuhu waxay yiraahdaan war Saciid maad guursatid ya horta miyaadan guursareyn markaas uu yiri gabdhahan rabid kuma tiin anuu waxaan rabaa gabar aanan Facebook Twitteraynin on Facebookaynin on TikTokaynin on kanu gabar social media ku jirta ma rabo aniga oo macnaa hata galeysa ma rabo waxaan rabaa gabar intaba aan wax shaqo kulahayn oo ilaahigeeda baryaysa ilaahay soo nin muslima gabar ilaahigeeda yani cibaadaysanaysa oo kaliya bis u dhaxaysa Saciid abaa wa Saciid waan cibaadaysanayaa maxaan ku qabtaa abaa ma iska cibaadayso haddana marka la jeeyo abaa Saciid maxaan ku keeraa waa iska sii cibaadaysan lahayay أبو سعيد أذكي المها واحد بهنتي ماجرة هذي العالم المستقبل اللي ميجر ساسو الربا لكن إنترنت نقول شو بيا غي فيسبوك يعني بريها حالة ما لسعوني إيو إنترنت كم حال لو شو واي إنترنت محل إنترنت وأنا أقول جاي محل لو شو واي إيو أفارس ده مرة بو تيك توك يكبروا يكروا واحد صدني كاميرا أنا واحد روج جبر بان جورسنا وري أو أنا أفارس من شاق كل هين إلهي أنا جهنم يا إلهي أنا جسوا جارو سوشيال ميديا كان روح ويان رنتي يا وح ويان ya wad baa lagu fogaanayaayo hadaladii waxa weeyaan blockade iska noqdeen blockade maxaan kar jidan taqana yani aadi iska noqday hadaladii dhana aadi iska noqday ka war markaad fiiriso berigii hor ila hadda gabadhu tiraahdo abay waa ku jecelahay waa ku jecelahay dhiga ka imaana hadda ma dhigi kartaa intaas dhibay ahayd maanta halaal fafardhinoyo war ah ilaahayow ya ilaahay ha noo gargaar waxa weeyaan waxay kala maqayma bal ahaan ba social media-gaas madaxu dadka ka cunay dadka dhawaa waalay marka wuxuu leeyahay inuu gabadhaas baan rabaa marka intaas maano ayaa raadayo ninka Bayern Munich ku biiraya ayaan ma salaameyni dhabarkan ka sii dhirbaacayo Saciido waa yahay iska jarmalay maani marka wixiisu waa dhan waxaan ka baqayaa in laygu dhawaaqo intaan warkan yani ka soo gelinayo xilligii loogu talagalay hadad maqashaana macnaha ya habaysan ya oo maani wuxuu noqday ciyaartoy Bayern Munich lagu waxa la isweydiinayaa isagu Milan Doski miska garab ciyaari doonaan mise Milan Doski ayaa kooxda ka bixi doona ya ayaa wax la isweydiinayaayo ninkan 3 sano ayuu Bayern Munich la gaaray runtii markuu wax la isweydiinay waxay tahay ninkan iyo Robert bis la ciyaari doonaan balse wili Robert uu aankiisa wasiidii inuu buuxo doonaya Bayern way ku adkeynaysa laakiin wargeysada ka soo baxa Barca waxay muujinayaan hadii heeska si doomaani uu dhaco ee Bayern Munich ugu wareegayo Milan Doski wuxuu aad ugu wareegaya kooxda uu dhawaanaya Barcelona wali Bayern Munich markaas Real wuxuu noqon taa leeyahay ninkani fasaxan marka wuxuu sugeeyay bedelkiisa hadii maana helayna fasaxan baa la filayaayo taa waad idoo saadi la soo dhaaf Barca taa ay il dhaqaale meel ugu soo buruqday oo diyaar u yihiin hata ninkani gataan briga horshid kama xogaa yar waxba ay meel ka heleeno wayna sheegayna iibsan karaan Roberto iyo wixii lamida marka xaaladu inta ayaa ku koobayaayo mid kale maanta waxa is dhacay wuxuu ahaa Evan ninka la yiraahdo Bayzuma oo Tottenham ku biray Antonio Conte wuu kacsan yahay Paris buu la wareegay gool haya Paris Foster buu la wareegay Bayzuma buu ku darsaday wali intaas ma ahan Antonio wali ciyaartoy kale inuu kooxda ku soo diru doonayaayo Conte waa la yaqaanay wuxuu ku yiri Livio madaxiirow xirane aniga meeshan idis aan shaqeysto haddana meeshan idis yar maska baxay urumina asan ku dhibaa macna waa ka tagu huraaniga ana mar uu leeyahay koox oo madaqan afraad ee dagaalamaysa mar uu huraaniga horyaalkan raw urumina rag dhaafay Antonio ya inta waa inta Arsenal ba ku soo hartay dalabkii ugu horeeyay ay u direen Man City ku aadan Gabriel Jesus waa laga soo diiday hanixin balse wali Arsenal ku kalsoon tahay wareegida Gabriel Jesus ya dalab hore mar war dalab hore la dirmo dalab koowaad oo la diro la yar maba jirtabe dal kuwaad waa macnaha wax yar lagu far Allah farina kooxda haday soo diidan oo lagu dhameystiraa macnaha hada maani dalabki saddexaad ayaa lagu aqbalay ya Nunes dalabki labaad saddexaad misna qaatay waxaan marka dalab kuwaad ma lagu dhaxo
استيل جيسوس ارسنال بوكو دوياي وحنا وركو قدام بين ليهين ارسنال دلب صدو من بي اوغو دوياي مان سيتي وجيسوسا لكن ولا قسو ديداي ومان سيتي وكو دوني سان نكان العاق كنتر ملينا بل سقارسو حالي وكو لابد دوران كالسونو يكو خوان نكا كان ارتيتا ايانا رابا نكان انبلومي دوبو ما دام استيل وريكتي الفاريس ايو نكا ليرادو هالا مركا ارسنال نكان اد ياد بيو دوني وحنا دوني ارسنال كاقبحان امي كاقيتشوبا نكان بروبليم كاقيستات لنكا قولالينتا مركا ولي ارسنال ya walow sidoo kale milin hadii dareen darabka laga soo diray still arsenal way ku laabanayaan balay kuwa ka xilli sidoo kale arsenal ay runtii wax walba ka dhameeyeen oo ku aadan ciyaartoo lagu magacaabo way dhameeyay arkiisa ninka liraado weerarka yahanka cusub ee vier ya ninka waa ninka garabka ka ciyaara wayaan qadka dhexe weerar wayaan ninka kaayay lugta bidix ku ciyaara saacadii ugu dambeeyay aan aad ugu hadalaynaya ninkan ugu dambeyntii waa ay arsenal kaliya waxa dhameeyay ku dhawaaqdo hadaad maqashana ya hadda waxa uu ku gudbay goor dhow hadaan hadlayo waxa uu ku gudbay tijaabadii caafimaad si rasmi ah u dhameystirtay kali markuu lagu dhawaaqayaa ciyaartooga Arsenal kali ku dhawaaqaysa mar hore ayay Benfica ku dhawaaqday maya raade Porto oo ciyaartooga laga soo gatay goor hore ay ku dhawaaqday waxa yiraahdeen ciyaariyahanka ya waa Arsenal oo mar hore ay xaqiijeen maalinka imin kuna ciyaartoogu ayaa Arsenal u dhameystiray tijaabadii caafimaad waxaanu qalin ku doogay heshiis ilaa sanad 2027 si caadiya markaan u hadlay shiiska waa dhan oo wala dhameeyay ya isaga iyo Nketiah gordo ayaa lagu dhawaaqayaa waliba Arsenal wali Tielemans bay u xidheedanayaan iyo Jesus edu aad buu mashquulsan yahay kaliya isku ciyaartooga marka yaani anigoo nidaamka aan wax ku soo gudbinay dhowraya mooyaane ayaan ii diiday inaan ku yiraahdo ninka waa la qaatay mooyaane nidaamka waxaan soo gudbinay waxay tahay ilaa kooxda ay ka tirada rasmi ma shii karno ilaa kooxda ayaa wax xaqiijisa waana sida official ku warku yahay waxaan maqli jiray qolyo siyaasadeedka bari aan la shaqeyn jiray labadood bari aan dhaxdhax joogay waa ku wareeray meeshaas kuwaas ma bishakara yaqa ya markaas waxay dhigi jireen intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee war qaldan soo gudbiya degdeg ku soo gudbiya noqo qofka ugu dambeeya ee war ka saxan soo gudbiya sidaas daraadeed marka arimaha ku aadan Fabio Vieira kooxda kubadda cagta ee maxaadayay kooxdiisa Porto way ku dhawaaqday ciyaartooga inuu Arsenal hageeda maray haddana tijaabada caafimaad ay ku gudbay ee muuqanaya waan dhan baa ee muuqanaysa laakiin ilaa ay Arsenal ka tiraado ninkii waan qaadanay u baa sugeynaa macna ya hadda wax problem ma dhiman doono laakiin waxa iska sugeynaa sidii aan jecelayn markastaba inaan ku raaxaysan iska jecelnay hebel waa la qaatay kooxdiisa baa sida tiraado sugeynaa yaa marka waa ka maya maryar ma badnayn waqtigan siyaasadda isbidiinisa laga yaabo badnayn badiga berigeeyo waxaan soo bilaabay labadood biryan wad waxaan maya sportaan ku bilaawday birigaan ugu horeeyay aan idaacadba ka hadlo xataa manu marin oo heesis iyo baafin iyo xogaa waa meelaha laga bilbilaamo ogtahay qofka markii ugu horeysay yaa agaasimihii idaacadda Ilaahay khair hasiye yaa markan dhowr mar ku laabtay waxaan warriin sport baan ahay wari alay imaamado yaa adii dhowr maalmood iska yacni waa sax oo shaqada dhabar jidleegaysa markii dan fursad baa leeyis maalintii ugu horeysay aan idaacad ka hadlayo horta markii hore muuqaal codadkii baan u gudbin jirayo yaan dhig jiray waa ka qofka baan ah yaani kolba waa ka kadib maalintii waxa la rihayay ciyaaraha waa ku ficantaas wala xaqiiqey kadib maalintii ugu horeysay barnaamij dhuhur buu ahaa kooda doornimo idaacadda Jawhar bay ahayd runtii waxaan xusuustaayo markii ugu horeysay qofka idaacad markuu bilaabayo waa inuu maalmo joogjooga waa inuu sida caadiga ah mar waxyaabaha yar yar uga ah mar baafin la u qoro ogeysiis yar in lagu tuuro tartiib tartiib weeyaan laakiin anigu waxaan ahay nin boo maqaarkan isaga dhex jujureeyay baan ahay oo banooniga uu yacni wataan ku dhahay aniga hawl kale ma gali karo banoonigaana ii fudud aan ku raaxaysan karo hadaan hadda dhaho hawl kale ayaan bilaabaya labadood biryan badan waa iska dhaafa laakiin maqaarka aad buu ii waan jeclaa waan ku soo koray buu aad baan ugu dhex jiri jiray yaa markii ugu horeysay markan idaacaddaba sport baan ku horay live boo toos live waa dee on idea xataa barnaamijku waa la duumayn live hore ugu bilaabay dhag idoo raashay kii magaalka subaxda ka yiraahdeen warninku waa yaa cinin ciyaamadane yaa marka ar maxaan ku keenay warkan ha markaas aqoo xalay u yirinayo ad sports kan la dhacdhabine xogaa yar xataa siyaasadda gisho markaas xogaa idaacadii Muqdisho ayaa war loo diri jiriyo yaa adii labadood birbir hadaan wadoodina Muqdisho markaan imaaday xitaa still idaacad siyaasadda hadashaan ku biiray laakiin qayb sport leh qayb sport wuxuu xilliga 17 daqiiqo waha sida ma aha maanta idaacad aan joogo yaani one hour aan haystin aan ka hadlo ciyaaraha sport waa yani madaxa lagu istaagsanaan jiray waligiiba oo yani shay tokon tokon daqiiqo la sii jiray idaacadan ka tirsanahay waqti dheer haysiisa balse idaacadan ka soo shaqeeyay xogaa yar baan ku lahaa waswararka siyaasadda subaxii aan akhri jiray kadib xaaladda markaan arko xarun meeshaan kabtaan ku galeyso kabtaan adigu waa ka weyn tahay kabtaan kabtaan iba maxamed waan isri
maana sameyn go'aan qaldan runtii waan ku faanaya go'aanka sportan wareegto maxay yelay ya hawshaas lama gali kirin aadan ku leeyahay warri horaal noqdo waa iska buuray waxan waa fanni barnaamijkan aan ku raaxaysan waxan maqaarkan aan ku raaxaysano waan ku sheekaysanaa waan ku raaxay hadad nagu soo birtay nagu soo taabiyay haa ikur kuur walaalkayga iyo wuxooga saaran isaga kaftana ku jir weydi waxa taada warri ku macna mar qaar meel ku iska galaay ee ciimaama saaxib yaa qay hay ugu buurin hadad nagu cusubtay ku kalwa isfahminay calaayi xaal marka fiyeera arigisna waa gabagabo hadaba gaaris waxa ku ciyaari kartaa sidan Ramsdale xagga soo socda Tamayusu White Gabriel Tierney Bartey Telemanis Odegaard Saka Fiera iyo Jesus taas ka warashada sewa mid kale ku tusahay bal fiiritaana Ramsdale gadaala Gabriel White Soares Tierney Bartey Telemanis Saka Odegaard Fiera iyo Jesus Bryan Arsenal oo saaranta magtay ninkii Edu ba shaqeynayo yaa waa ka mid kale Arsenal Tavares bay ama ku fasaxayaan oo kooxda ugu dambeysa hadda soo gashay ankiisa waa kooxda Italiyaanka Atlanta ayaa ninkan doonaysa zero noqdo ninka kaayay arimaha ku aadan Barcelona iyo Franca de Jong United waxa la sheegay wali United iyo Barcelona inay si direct ah u wada xiriirayaan arinka Franca de Jong ay wada hadal wali u socdo yaa wali wax wada xajood yaani ila hadda heshiis rasmi ah la gaarin maynaad waxay doonaysaa ninkan ay ku qaadato 6 milyan plus 2 milyan gadaal ka bixinayaan barsh wiisu isbuuc la soo dhaafay barsh waxa uu ku raan ninkan 8 milyan balse wali wada la way socdaan oo kalsooni baa jirta in manchester ninkan ay qaadan karto franke wali ba saacad ugu dambeeyay hadda waxay warbaahinta ingiriiska qoreen waqtigan kula hadlayo franke inuu kasoo guuray yaani ka gurguridiisa barsh uu bilaabay oo runtii isu diyaarinayo kubirida kooxda manchester united marka franke iyo man red devil aad bay isugu dhawaariyaan mid kale wiilkan Calvin Ramsey isna si rasmi ah lagu dhawaaqay Liverpool ayaa dhiman laakiin mar raayay warkiisu dhameeyeen ninkan waxa loo arkayaa ninka u fadhiisa doona Arnold ayaa loo arkayaa waa nin Calvin Ramsey oo nin dambeedka ka ciyaaray wayaano wuxuu u fadhiisa doona ninka kale yiraahdo Arnold hadii uu dhaawac soo gaarayta ninkan baa istir buuxinaya booskiisa waa nin Jordan gacanta ku dhigay Man United Chelsea Newcastle waxa la sheegay Rabiot inay isku wada hayaan kaas oo doonaya inuu isaga tago kooxda Juventus Manchester United aad bay u doonaysa waliba wakiilkiisa ayaa la hadlay uu leeyahay kooxda Ingiriiska si ugu gacan geliyo ciyaartoogan arimaha Milan waxa la sheegay in dhageysanaysa dalabaad ku soo dhacay ciyaartooga Rabic 20 milyan ayay Milan ku doonaysaa baa leeyahay wax ka badan 20 milyan bay Rabic ku doonaysaa Croatianka ayaa marka hore Milan ama ugu joogay kadibna rasmi u gateen waqtigiisii sanka la soo dhaafay horealka qaadiyeen aad ugu maanu dhex muuqan Milan origi maadaama imaanayo Milan ninkani kooxda ka saaran bay doonayaan dhaawacna buu nahaa siisanka la soo dhaafayo Rabic marka waa la deynayaa laba siisankii hore oo Milan u soo ciyaaray walabadii siisan ugu horeeyay xil ciyaarid ugu horeeyay 30 gool kooxda soo dhaliyay oo ay ku jirtay goolkii mucjiibka ah iyo ka dhaliyay 3 eber looga badinay ee Milan jamii ku dib ugu soo celiyay marka waa kan ninkaasna waa la diraya hatta waxaan arkayaa Juan Mata oo Man United ka baxay maalintii weyd ayaa la sheegay in dalab uu ka helay dhankan iyo kooxda Saudi Arabia ee Al Hilal waxaan u soo bandhigay heshiis 8.5 milyan ayuu u soo bandhigay waxa uu warkaale Carabta lacagta ka daldalo halkaas waxa jooga Igalo ayaa jooga laacibkiis ku kooxda ahayn Manchester ayaa halkaas jooga marka odaga Saudi uu dalab ugu yimaad baa leeyahay kadib 8 sano maynad uu soo jago soo afjaray odaga waxa laga soo dalbaday Riyad baa laga soo dalbaday Saudi Arabia Igalo ayaana kooxda u ciyaaro hatta waxa jooga halka Matis Pereira baa halkaas jooga ciyaarta West Brom ayaa halkaas jooga marka maanta dalab ayuu ka helay kooxda Al Hilal ee Saudi Arabia mid kale kuwana waa kuwa ugu qaalisan Barooniga ya wa maalmood waxa la soo saaray liiska ciyaarta ugu qaalisan Kamal Dariga Mbappe ayaa ah number 1 finish ba ah labaad saddexadna waa Haalan hadaba liiska ciyaarta ugu qaalisan Kamal Dariga oo halka hal team laga sameeyay waxay teamkan qiimihiisu wuxuu ku fadhiyaa 1.16 bilyan buu ku fadhiyaa waragan qiimaynta ugu dambeeyay ku soo baxay waa ciyaartooga maanta ugu qaalisan Kamal Dariga wayan hadii suuq la dhigo lacag badan u jooga Ronaldo Messi dad meesha ka raadinaysa walaalkiyo waa sirantahay maayil Ronaldo Messi hatta kuma jiraan boqol kanin ugu qaalisan Kamal Dariga kuma jiraan boqol kanin maanta ugu qaalisan Ronaldo kuma jiraan dadka waqtigooda soo dhacay meelaha energy heysaga dhameen Ronaldo Messi waa uga helay jabay soo ahayn laakiin xilli Ronaldo iyo Messi lama joogo dadkan waa dad bakooradu ay qaadan raamar dhaw mid kale ninka liraado Reece James inuu marka qaar iska wariyaha dhaw ayuu jecel yahay hatta wad aragtay marka qaar gol la isbuulay ninka Reece James wad aragtay subuun u galayo ilaa asan wariyaha buu soo ahan jiray maxaa jirsi baa markay dambe ka badashay ninka booska ninkan wariyaha buubiri uu soo haajiray wuxuu ka sheekay wuxuu yiri anigu waxaan ahaa wariyahan ilaa daadeedi markay 12 sano jir ilaa 13 sano jir jirsi baa ciyaaray wariyahan baan ahaa waxaan ku dayin jiray darag buubiri ee dadka ayaga dambe mid iga dhigay u leeyahay macna birigayga hor wariyahan baan ahaa Allah waan ku arkay dhalintu leeyahay mid kale tawbaraha Belgiumka ayaa war fiican u sheegay taageerayaasha Real Madrid Roberto Martinez Belgium macallinka wuxuu leeyahay ma taqaana Real Madrid taageerayaashoodu kula xagaaga dambe waxay arki doonaan Hazard imaamadan oo ka duwan hadalka Bryan arkayseen ee dhaawaclaha ee culayslaha ahaa ee ayilka korayay ee aan si fiican u ciyaarin waxa uu leeyahay Hazard imaamadan baa idii soo socday wuxuu leeyahay Hazard wuxuu hadda ku jiraa uu leeyahay xirfadiisa markii uu fiicnaad buu ku jiraa uu leeyahay tan markuu Madrid tagay runtii waan la yaa uu leeyahay xaaladu ku galay Madrid balse
جماهير مدريد حقا دم رنتو تلي اد بيغو اوغو يابي دونان بولا ياي بانيغو سمين دونا عيارتوغا ايدين بولا ينكا كايو صاحب يال عياري هي وانغا انتا واركا واحد اسكا بدالي كران ساعدها سو سعودة وحا كميدا عيارتوغا اصنا كل واقع دونتو فييرا سادو ماني وحبا اسكا بدالي دي جون وحبا اسكا بدالي لوندسك وحبا اسكا بدالي كرا ساعدها سو سعودة واس جايسوس وحبا اسكا بدالي كرا وحيكو سو كردو عياره هي كريبسكو عيارتوغا بانا مشي دونتكو بغلي دونتا صاحب يال.